مقالات عيري قابو يحارون تقوبل كسناقة ايان لقو سوروغي بندو طبنك هبين نمو وحي كدن بيه ماير كاية تليها عيدان كبوليسكا ايان سيوه ده جيرا وقود واقعي وحنا اي شيغينين اي دادكوهو كان سمان امر هذا النبتقلية ده لقو يلالين ايو هدابا محاي تهي سببتا حاتن بندو غا عصب لقو سوروغي مقالات عيري قابو موحا لقوار هلا يوير رع عصب او مقالات تنكو ايان ما داما او اي كتاميان xulufada bariga sool in ay magaalada ceeri gaabo ku darsan doonaan la xaqaano warbixinteenana ayaynu ku falqaynaynaa xogahaasi tan iyo markii laga heshiiyay labadii beelood ee dhawaan faraha is saaray ayay nabadgelyo ahayd magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ay soo tarayay muqaalo iyo ciidamo si weyn baraha bulshada loogu faafinayay todobaadkii ugu dambeeyay kuwaasi oo sheegay in ay magaalada ceeri gaabo dul joogan qabsan doona inkastoo ay dadka xogo khaldan siinayeen ee aanay ceer gaabo duleedkeeda joogin waxa si ay u diyaarsan yihiin in ay weerar ku qaadaan deegaamadaasi waxana xaqiiqay iyo biyo kama dhibcaan ah beelaha dulbahanta inay tanaasulayn waxay heleen saanad military oo aan hore gacantooda u soo gelin wada socosho iyo maqaalfo aanay lahayn jirin boqolkii sanadoodba mar hela marka sidaan dhacdana xeel dheereyaasha dhaqanka ayaa sheegay inaan cidna dhigaysan ilaa iyo ay guuldarada soo taabtaan gacantaana may dhigin tan iyo 25kii bishii ogos ee 2023 daandaansi iyo duulaamo isdaba jooga weeraro gaadashii oo ay ku qaadayaan dadka reer miyiga ah ee oo wadaagta muqaalo la iska soo duubayo hanjabaad iyo cagajuuleen ah kuwaasi oo qaarkood ay ku sheegayaan waxyaabo aan suurtagal ahayn madax dhaqameedkooda ayaa ku doodaya inay doonayaan dhul aanay lahayn sidoo oo kalena doonaynin inay xaqdarro ku daandaansadaan dadka ay diriska yihiin balse ficilada ay sameynayaan dhammaanba waa kuwo kulidiya ama si ka soo horjeeda hadallada ay warbaahinta marinayaan qorshe siyaasadeed iyo qaab ay ugu tala galeen inay duulaamada ku galaan ayaana la isugu dayay markii la qiyaasay bandowga haatan magaalada ceeri gaabo lagu soo rogay ayaa la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee ay wadaan beelaha dhulbaxante kuwaasi oo deegaamo yar ka soo gala gobolka Sanaag waxana ay noqonaysaa markii shanaad ama markii lixaad ee ay isku dayaan magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka Sanaag inay dadka wada deegan nabadgelyadoodu gacanta ka baxdo dadka nabada jecel ee tanaasulka badan ee deegaamada tani degan ayaa aaminsan laba qodob midkood inuu dhacayo hase yeeshee aanu jirin mid soo saddexaynaya oo ay maanka ku hayaan beelaha dhulbaxantay lambar kow inay ceer gaabo oo calanka tawxiidkali ka babanaayo deganaada sidii ay u soo deganaayeen 30kii sannadood ee ugu dambeysay iyo talabaad oo ah inay ka guuraan sidii horeba u dhacday dagaaladii Soomaaliland lagu xoreeyay markii ay soo dhamaadeen iyaga se magaalada ceeri gaabo ayaa ula ekaatay gaalkacyo oo laba daanood ah ilaa iyo libinteel ay kalidi waayeen ay waayaan ma ogaanayaan inaanay ceer gaabo ahayn laascaanood iyo gaalkacyo midna